taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal oo uu weheliyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta agagaarka garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama ku gubay sharaab dhacay oo kala duwan. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal Maxamed Cabdi Axmed ayaa sheegay in sharaabkaasi ay qabteen bishii lixaad, waxaana uu sheegay in dadkii lagu qaqabtay ay sharciga u gudbiyeen. Sharaabkan aad arkaysaan waxa weeye qiyaastii waa ilaa iyo 10 kama yara, 4 gaari baanu ilaa maanta ku daabulaynay. Hadda mid baa dhiman. waxa weeye waa sharaab dhacay oo waqtigiisii dhammaaday oo si sharci darro ah loo siyaadinayay oo loo samaystay stamp muddo kordhina. sidaa awgeed dabagal badan kadib oo aada muxuu ahaa loo dabagalay oo meheradihii iyo dadkii muxuu ahaa arrinkan ku hawlanaa waa la soo qabtay, sharcigaa la mariyey, waana la xidhay. Hawsha halkan ka socota iminka bileyska iyo lagu hawlan yahay iyo dadweynuhu waa hawshii dowladda hoose inay qabata ay ahayd. hawshoodii baanu haynaa. marka waxaan ka codsanayaa inay muxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal oo isna ka hadlayay sharaabkaasi lagu gubayay magaalada Boorama ayaa carabka ku dhuftay in hawshani ay tahay mid loo baahan yahay in iskaashi laga yeesho oo laga ilaaliyo dadweynaha waxyaabaha dhibaatada u keenaya. oo sharaabka dhacaya oo lagu soo qabtay dhammo tirtiraya waa taariikhda maaragtay ka bedelaya taariikhda kasbayr oo taariikh cusub samaynaya. isla markaana waxaa la soo qabtay milkiilayaashi intiiba sharciga loo horkeenay maxkamaddu waa xukuntay, waxayna ku xukuntay ciqaab dhan 7 milyan oo ganaaxa oo laga shubay. halkanan aad arkaysaan ayaa lagu gubayaa. waa caafi Boorama.